waxaan ballan qaadaynaa oon anigu ballan qaadaya inaanan xoolo ku bixinayn aniga ay ammaan hebel dhacay propagandadaas marka inaan ka hortagnaa rabnaa musiibadaas inaan ka hortagnaa rabnaa akhlaaq inaan isugu yeernaan rabnaa inaan isku baranaan rabnaa walaagaas inaan isugu yeernaan rabnaa laakiin inaan mushkilada noocaas isugu yeerano waxa waaye way mas'uuliyiinta ka timaado oo ayaan darro weyn bay ahayd waddankaana waa ka jirtaa horeyna waa usoo dhacday dhaqan bay noqotay dhallinyaradeenniba marka dhaqankii waxay ku reflect garaysay waxaad idinku iga ogtihiin aniga xilka iyo mulkiga ilaahay baa bixiya ilaahay baana qaada ilaahay baana quraankiisa ku cadeey oo ku sheegay qofku rabana asaga saara qofku rabana asaga dejiya goortu rabu saaraya goortu rabana uu ka dejinaya marka in walaalka laacayo shacabkaaga inaad burburiso isku xilki shacabka inuu burburo inaad isku dirto in aad isugu dhiibto inaad dhallinyaradii dhaqanka ka xumayso inaad dhahdo hebel cay anna isoo ammaan xil laguma joogo xilli loogama tago annagu meeshii aan dhihi lahayn dadna soo cay maxaa hebel ii cay ama ani isoo ammaan inaad aniga caydaa iiga run waxaad rabta igu samee waxaan ahayn baan ahaanaya wax dhiba ma jiro bal iska dambi badannahay wax badan baa naga tegayo waaba noo shaqaynaysa waa lasu shaqaynayaa annagaana nimidoo meeshii dadka lagu qojoqojoyn jiray qofkii waxaa la yidhi durbaan garaaca ilaaq dalbayso maaha meeshan haddaad soo fadhiisato nebi maxamed baa faka waaye saaxirun kadaab ya saaxirun kadaab ummad haddaad soo hor istaagto in fara badanna ilaahay waa kuu sakhiraya oo waxaa weeye dee wixii wanaagsan bay kugula shaqaynayaan waxa xunna way kaa celinayaan si asluub leh in kale oo dhib badanna way iskaga jirtaayoo ayagu dee cayda uun shaqow ah marka annagu ma dhibsanayno tillaabooyin sharci ah ayaa laga qaadi doonaa shakhsiyaadka ama kooxaha lagu helo in ay si ulakac ah u faafinayaan wararka been abuurka ah taas oo abuuraysa carqalad iyo amni darro ama kala qaybinaysa bulshadeen waxaan mar walba ku soo celinayaa oon ku adkeynayaa dhallinyaradeenna in ay dhinaca wanaagsan u isticmaalaan tiknolojiyadda asbaabta keenaysa inta faraha badan markii Soomaaliya loo soo laabto mid ka mid ah waxaaba dhici karta inuu yahay shaqo abuurasho oo ay dadkeenu shaqo ku abuuranayaan xaq bayna u leeyihiin inuu qofku wax xalaal ah inuu abuurto oo uu shaqo ka helo xaq buu leeyahay in fara badan oo kamid ah si wanaagsan ayay u isticmaalaan si wanaagsan ayayna businesskaas uga shaqaystaan siyaasiyiinta sometimes qayb weyn ay ka qaataan mushkilada haddiiba qofkii siyaasiga ahaa si u sii socday uu marka dambe gaaro inuu lacag ku bixiyo ammaan ama uu lacag ku bixiyo hebel ii cay waxay motivate gareeyeen oo ay abuureen mushkiladii ugu weyneed ay abuureen dhaqan waxaa la sameeyey aad u foolxun oo ay siyaasiyiintu mas'uul ka yihiin taas oo dhallinyaradii kaga tagtay in haddii aadan lacag siinin waan ku caay haddii aadan xoolo siinin waxaa weeye waxaan kusoo fadhiisanayaa meel deedna waxaad tahay waxaadan ahaynba waan ku akrinayaa marka ilaa adeer waxay igu sameeyeen lacag baan kusoo diraya dhaqankaas waxaa baray siyaasiyiinta bartay siyaasi la dagaalamaya dhaqankii ugu xumaa dhaqanka ugu liitay ee dawladdeena laga bartay ee musiibada ah ee dhallinyaradeena aan ku dhiminay dhaqankaas waa dawladda waxaa laga rabaa inay akhlaaqda barto xiraasatu diin wa siyaasatu dunya qofka madaxda waxaa laga rabaa dadka inuu diintooda u ilaaliyo dadka inuu akhlaaqdooda u ilaaliyo iimaankooda inuu ilaaliyo laakiin lagama rabo
inuu dadka akhlaaqdooda ka fasahaadiyo iimaankooda ka fasahaadiyo dhaqankooda inuu ka fasahaadiyo lagama rabo laakiin haddaan aniga oo prime ministerkii aan maalin walba taagnahay hebelow waagside maadan ii soo dhigin dee waxba maadan arage hebel ma caayaysidee hebel ma jiijiidaysid hebel waxba kama samaynaysid dee qofku see buu u ekaanaya bulshadaan abuuraya say u noqonaysaa say u ekaanaysaa waxaan ku boorinayaa oon kula talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah inay waxaa iska ilaaliyaan dhaqan waayahan soo jiray waaye oo fool xun oo aada u qaabdaran markii dambe waxaaba laga yaabaa in loo gudbo in company kale uu adeegsado businesskii laftiisu inuu iskalo